ku faraxsanahay aad baan u soo dhaweynayaa madaxweyne xasan sheekh waa madaxweynaha kaliya ee fursadaha cajiibka aan beer dareen marka uu asiibaa aaminsanahay koley waa iid iyo reenreen iyo farxad maxaa yeelay soomaalida dhammeed ayaaba u guurta oo muxuu ahaa sidii reer koonfursi ay u dhammaayeenba waxay aadeen meeshaas ayay aadeen maxaa yeelay waa meesha keliya ahoo midnimada ummadda soomaaliyeed ah ayay naqatay adeer guul weeye guul ummadda soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay weeye wax lagu faani kara weeye waxay xukuumadda iyo shacabka ku faani karaan weeye waxaan dhihi karaa waxaa midowday soomaaliyadii wakhti badan kala foqnayd u ficneed madaxweynuhu qaado oo safarka la saaro waay waxaana ku taleenaa haddii la yiraahdo aan jeclaan lahayn waliba madaxweynuhu inuu yiraahdo caasimadda ku meel gaarka ah ilaa waddanka laga xoreeyo oo waddanka gacanta soo wada galo caasimadda ku meel gaarka inuu ka dhigaa la saaro baan u soo jeedinaynaa insha Allah in ka badan 50 sano kadib ay madaxda ugu sareysa dalka ugu horeeyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu tago muxuu ahay waddankii gobolka la dhihi jiray Soomaaliland inuu tago farxad iyo reereen bay tahay qaasatan waqooyi bari oo tago oo ka qayb qaato calaamasaarka madaxweyne muxuu ahay Cabdulqaadir oo Cali Firdhi in uu ka qayb qaato aad iyo aadan ugu faraxsanahay farxad iyo reereen bayna tahay iyo maalin iidaad waxaan rajaynayaa muxuu ahaa qabiilkaas oo iska qaaday muxuu ahay qabiil ayaa edel gumaysan jiray ayagoo muxuu ahay ka raystay dhibaatadii iyo boogihii qabiilkaas u geey jiray maanta ay madax doortaan ay maamul doortaan ay ismaamulaan muxuu ahay waqooyi bari aad iyo aadan u soo dhaweeyaha adeer guul weeye guul ummadda soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay weeye wax lagu faani kara weeye waxay xukuumadda iyo shacabka ku faani karaan weeye waxaan dhihi karaa waxaa midowday soomaaliyadii wakhti badan kala foqnayd oo kala goday hadduu maanta madaxweynihii Soomaaliya oo shacab 10 kun gaaraya ku dhex jiro oo cidi ilaalinayn uu maanta Laascaanood joogo waxaan leenahay ilaahay mar walba asaga mahad mudane Soomaalidu waxa waajib ku ah inaan niraahna alxamdulillah ilaahay baan u mahadcelinaynaa marka koobaad xaq asaga uu leh in loo mahadiyo ma sha Allah wax aad iyo aad ugu farxo waana soo dhaweynaa si runtii ah waxaan dhihi karnaaba tallaabadii koowaad oo ugu ficneed madaxweynuhu qaado oo safarka la saaro waay waxaana ku taleenaa haddii la yiraahdo aan jeclaan lahayn waliba madaxweynuhu inuu yiraahdo caasimadda ku meel gaarka ah ilaa waddanka laga xoreeyo oo waddanka gacanta soo wada galo caasimadda ku meel gaarka inuu ka dhigaa la saaro baan u soo jeedinaynaa insha Allah wax cabsi kama jiraan waa nabad waa safe aamin weeye ummadda Soomaaliyeed dacal gees ilaa ka gees dal iyo dibad baa iskaga yimid waddamadii dariska dhammaan yimid dawladaha saaxiibada dhammaan soo aaduftu soo diray calaamasaar calaamada meesha ka dhacaya madaxweynaha waxaan u baaqaynaa dawladda Soomaaliya talaabo fiican bay qaadeen horaha u socdaano ku meel caasimadda ku meel gaarka xafiiskiisa Laascaanood ka dhigto in muddo ah inta waddanku macnaha iska raacayo oo waddanka macnaha safetigiisa gacanta lagu dhigayo caasimadda Laascaanood ka dhigto intaas aan u sheegaynaa insha Allah ku faraxsanahay aad baan u soo dhaweynayaa madaxweyne xasan sheekh waa madaxweynaha kaliya ee fursadaha cajiibka aan beer dareen marka uu asiibaa aaminsanahay maalmo ka hor wuxuu xeerinayay walaaltinimada iyo nimankaas walaalaheen inaynu fogaanin laakiin markii baashii ictiraafka ay kala dhaceen meelaan loo baahnayn in wax la xeeriyo oo maxaan ku radaa ay naftiga ixtiraamka ay hareer mareen marka annagana dabcan reality-gii madaxweynaha wuxuu xeerinayay ixtiraamka uu hayay uu garab maray arrin wanaagsan uu sameeyey inuu Laascaano tago Laascaanona waxay ku suntan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa aragteen qof walba Soomaaliya waad aragtay shalay wixii meesha ka dhacay marka madaxweyne xasan sheekh wuu asiibay wuuna ku mahadsan yahay waa farxad aan la soo koobi karin bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadda hadday jiraan wixii shalay dhacay madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyay wallahi waxaan dhihi karaa farxad waay in badan aan ka sugay madaxweynaha Soomaaliya inuu meelahaas meel ka daran oo waxaan rabaa Soomaaliya xataa laftigeeda Hargeysa inuu tagaan ka rabaa sanadka soo socda ama sanadka dhexdiisa waxaan rabaa inuu Hargeysa tagaa xataa waa ka rabaa waxaan rabaa dadka reer Soomaaliland midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed wax ka wanaagsan maanta lagu dhaqaaqi karaa horta ma jirto jaahilnimadii iyo dagaalka waxaas waa laga baxay waxay leeyihiin waan la xasuuqin cid aan la xasuuqin ee aan dil iyo dhac loo geysan ma jirto hadda magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Soomaaliya ku nool yahay ayaa dil iyo dhac ay xasuuq jira saastan waa ku qanacsanahay waxaan la oqdada iska daaya
مدجيرك iyo ummadda Soomaaliyeed u soo istaaga تجيست لاسعنا حلقة مدحوينه كويدني وفرحت أمد الصومالية دولة نمط وزهية تواي shacabka magaalada muqdisho ayaa arintaas ku tilmaamay guul taariikhi ah iyo farxad u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed Sumaya Ali Xuseen Kalsan TV muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha